iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay roob xoog leh ka da'ayeen qaar ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada maamulka Jubbaland, ayna degmooyinkaasi ka mid ahayd magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool magaalada Kismaayo kana soo cararay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya waxay cabasho xooggan ka muujinayaan xaaladda nolol xume ee xilligan ku haysata magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ka mid yihiin hoy la'aan, cunno la'aan, iyo guud ahaanba nolosha aasaasiga ee aadanaha maadaama haatan la gudagalay xilli roobaadka guga. Ayaa qaar ka mid ah dadka ku nool xerada soo barakacyaasha haanta biyaha xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo waxa ay ka warbixiyeen dhibaatooyinka haysto, iyagoona codsi u diray maamulka Jubbaland. Meesha umal baan ku nahay waa ku dayacanahay, waxaan rabnaa wax walba walaalaheen Soomaaliyeed inayna la soo gaaraan hunguri, bacooyin, masquulooyin, wax walba inay nagu soo caawiyaana u baahannah. Caruur waxay ii joogto afar agoon ee saddex aabahooda joogo ay ii joogto, intaasaa meesha ugu salacsanahay wax walbaba. Waxaa cunaa iyo waxay xirtaan iyo wax walba walaalaheen Soomaaliyeed inay naga soo gaaraan. Waxaan soo barakacnay wadamada isbaadiyaha jamaamul korkeeda uu yahay. Waxaanan rabnaa inaan si dhaqsiyaa badan nolol fiican ama cunto noqotaa, bacyo noqdeena, wax walba u baahannahay. Waxaana kaloo rabnaa raashiin, bacyo, busto, katiifadooyin si dhaqsiya badan inuu soo gaaraan. Ilmi caano uma haysano, shaqo magaaladii ma laha. Walaalaheena muslimiinteeda kale waxaan ku codsanaynaa sidii oo ugu fudud meel guryo oo hooy fiican inaan ku xaroon, inta halaas kisii gaarsiinta oo bacda intaan haysano inaa meel fiican oo hooy ahaan inoo dhisaan. Meeshaan ayaan ku umulay, waxaana ka soo barakacnay waddanka loo janaal jaay. Maanta 17 dhalannahay, wax nolol maalmood hadda aan haysano ma jirto, jiif xumaan na hayso, roob hadduu maanta da'an meelan ka gelayna ma lahan, ilmo yaryarna waa haysanaa oo umul ah, kuwa kalena waa haysanaa. Waxaan jeclaan lahayn walaalaheena muslimiinta gargaar degdeg inaynala soo gaaraan. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xeradaasi Aamine Geelle Gaab iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee kaamka Maxamed Sheekh Abuukar. Dadka maato oo dayacan oo aada u liito oo bacyo u baahan oo raashin u baahan oo wax walba u baahan waa imaacun. Masaakiinta meesha ku umushay qaarkood waa arkaysiin, qaar waxay dhalayhin 14 beri, qaar waxay dhalayhin shalay adi kelinka dambe cuni ka dhashay waad aragteen, 7 cisho qaar baa dhalan, qaar baa 15 cisho dhalan. Maamulka Jubbaland waxaan ka codsanayaa masaakiinta inay u dhagnuglaato. Maanta dhibka meeshaan maatada keentay ayagay saameeni, dhagaxumo iyo magac xumo bay u tahay. Laakiin maanta waxuu qabtaan shacabkan oo liito oo Jubbaland ku liito oo ku baabi'ayso indhahooda ku arkaan 24 saac ay maqlaan ayna arkaan inay usoo kacaan waxay u qabtaan. Sharaftooda ku jirto, sumcadooda ku jirto. Marka waxa waaye dadkan dad soo barakac waaye, dad oo xoolaley ah jireen, xoolaha kusoo dhamaadeen, iyo dad kale oo macnaha beeraley ah jireen. Saddexdii sano ugu dambeysay oon roob aan arkin. Isbuucan hadda aan ku jirno, roobkii da'ay wax bac ma helin, bac la'aan waaye. Hadda waxa ugu sii daran raashin, waxa ugu sii daran maanta abada haddii islaan umu leh haddii roob u yimaado anug in dadka qaada laga yaabaa. Macnaha wax roob ayaa macnaha oo bacay kaastaan ay kaga dhigayaan malaha. Marka waxaan jecelnahay dadka hay-adaha ah iyo maamulka in waxay u qabtaan bacooyin ay siiyaan si uu raqsadaha badan. Midda kale labaad, baahida macnaha biyaha xagga musqulaha, xagga raashinka, wax kasta macnaha dhibaatooyin fara badan ka jiraan in waxay ka qabtaan, rajaynaynaa. Si kastaba ha ahaatee, cabashadan dadkan ay ka dhiidhinayaan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay roob ka da'ayaan guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Maxamed Geelle Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.